kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka Ethiopia iyo ra'iisul wasaaraha Israa'il oo safar qarsoodi ah ku tagay dalka Saudiga hadaba waxaan idin soo gudbin doonaa safarka ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo ku tagay xadii dalka Saudi Arabia sida intina badan baad la socotaan dalka Ethiopia waxa ka socda gaar ahaan gobolka Tigray ee waqooyiga ku yaala dagaal u dhaxeeya ciidamada Tigrayga iyo kuwa federaalka ee dawladda hadaba ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa waxa uu falaagada waqooyiga gobolka Tigrayga siiyay saddex maalmood oo ay isku soo dhiibaan ka hor inta militariga aysan bilaabin duulaan ay kaga saarayaan kooxda caasimadda gobolka Tigrayga ee Makhalle qoraal uu soo dhigay Twitterka fiidnimadii Axada ayuu ku yiri ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia waxaan idin ka codsanaynaa in aad si nabadgelyo leh isku soo dhiibtaan muddo 72 saacadood gudahood annagoo ogsoon in aad joogtaan meel aan laga soo laaban karin ma jiro ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay TPLF oo ku saabsan hadalka ra'iisul wasaaraha iyadoo kooxdan 7 saddexaad ay dagaal kula jirto dawladda federaalka hadalka ra'iisul wasaare Abiy ayaa yimid saacado uun kadib markii afayeen u hadlay militariga dalka Ethiopia uu sheegay in ciidamada federaalka ay qorsheynayaan in ay weeraraan magaalada Makhalle afayeenku waxa kale oo uu sheegay in ciidamada laga yaabo in ay duqeyaan magaalada si loo soo abjaro dagaalka ka socda gobolka afayeenka militariga Ethiopia Colonel Tejene Teskeye ayaa u sheegay wakaaladda wararka dalka Ethiopia ee ENA in wajiga xiga ee hawlgalka uu yahay in la duqeyo magaalada Makhalle iyadoo la adeegsanayo buu yiri tangiyo waxaan doonaynaa in aan fariin u dirno shacabka ku nool magaalada Makhalle si loo badbaadiyo waxaan xigi doonaa hawlgal madaafiic loo adeegsan doono inta kadibna ma jiri doono wax naxariis ah ayuu yiri afayeenkan u hadlay ciidamada militariga dalka Ethiopia qaramada midoobay ayaa ku boorisay dawladda Ethiopia isniinta maanta in ay hubiso badqabka dadka rayidka ee ku nool magaalada Makhalle isuduwaha gargaarka bini'aadinimo ee qaramada midoobay u qaabilsan dalka Ethiopia haweeneyda la yiraahdo Catherine Zozi waxay sheegtay in ay rajeynayso in la badbaadiyo in ka badan 525,000 oo rayid ah oo ku nool magaalada Makhalle iyo shaqaalaha gargaarka ee halkaa ku sugan waxa kale ay codsatay in la ilaaliyo dhammaan kaabayaasha muhiimka ah sida xarumaha caafimaadka, iskuulada iyo nidaamka biyaha ee magaalada. Hadaba qoraal ay soo dirtay wasaaradda gaashaandhigga dalka Ethiopia ayaa lagu yiri haweenka iyo ragga ciidamada waxay muujiyeen taxaddar weyn si shacabka looga ilaaliyo waxyeelo in ay ka soo gaarto hawlgalka hadda socda oo ah mid sharci ah. Ciidamada Ethiopia ayaa la wareegay magaalada Idaga Hamus oo 97 kilomitir ama 60 mayl u jirta caasimadda Tigrayga ee Makhalle oo horey falaagada gacanta ugu jirtay. Ciidanka difaaca waxay la wareegeen magaalada Idaga Hamus oo ku taalla jidka ka yimaada Adigarad ilaa iyo Makhalle. Ciidanka difaaca ayaa ku sii siqaya qabsashada Makhalle ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ethiopia. Waxa kale oo wasaaraddu ay sheegtay in uu socdo hawlgalkii ugu dambeeyay ee lagu la wareegayo magaalada Makhalle. Kooxda TPLF oo in ka badan 20 sano awoodda dalka Ethiopia hayay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadoodu ay qodanayaan dhufaysiyo ayna wali heegan u yihiin dagaal. Si kastaba, sheegashooyinka dhinacyadan oo dhan way adag tahay in la xaqiijiyo maxaa yeelay suxufiyiinta gobolka ku sugan waxa ay la yihiin isgaarsiinta sida telefoonka iyo internetka oo hawada ka maqan tan iyo markii dagaalka uu bilowday 4 bisha November. Dagaalka ka socda gobolka Tigrayga ayaa waxaa ku dhintay 400,000 qof laga yaabee kumanaan wuxuuna barakiciyay in ka badan 30,000 oo hadda qaxooti ku ah dalka ay dariska yihiin ee Suudaan. Qaramada midoobay waxa kale oo ay ku qiyaastay dadka ka barakacaya gudaha gobolka Tigrayga maalin kasta inay gaarayaan 400,000 oo kun una badan caruur. Kooxda TPLF ayaa gantaalo waxay ku weerareen gobolka dariska la ah ee Amxaarada iyo xadka ay la wadaagaan Eritrea iyadoo kooxda labadan dhinac ay ku eedeysay inay gacan siinayaan dawladda Ethiopia. Si kastaba xaaladdu way ka sii daraysaa marka la eego gobolkan Tigrayga iyadoo wararka qaar ay sheegayaan
in gobolka xaalad kasta uu wajihi karo saacadaha soo socda. Markana qodob kale oo ka mid ahaa wararka ugu waaweyn ee maanta, Ra'iisul Wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa si qarsoodi ah waxa ugu duulay dalka Saudiga Axadi si uu la kulmo dhaxal-sugaha boqortooyada Saudiga Mohammed bin Salman iyo xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Mark Pompeo, sidaasi waxa ku waramay warbaahinta Israa'il. Kulanka Axadi ay yeesheen Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu iyo dhaxal-sugaha dalka boqortooyada hadii uu xaqiiqo noqdo, wuxuu noqon doonaa kii ugu horeeyay ee dhaxmara saraakiisha sarsare ee Israa'il iyo Saudiga, iyadoo uu jiro dadaal Mareykanku uu wado oo ku saabsan in dalalka Carabta in ay xiriirka ay la leeyihiin Israa'il ay ka dhigaan caadi. Raadiyaha ciidamada Israa'il kan ayaa isniinta sheegay in madaxa Mossad UC Cohen uu sidoo kale ka qayb galay kulanka ka dhacay magaalada Noom ee xeebta badda cas ee Saudi Arabia ku taala. Xafiiska Netanyahu wa Ra'iisul Wasaaraha Israa'il iyo safaaradda Mareykanka ee Tel Aviv ku taala wax jawaab ah kama soo yeerin oo ku saabsan kulanka dhaxmaray Netanyahu, Mohammed bin Salman iyo xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Mark Pompeo. Sida laga soo xigtay warsidaha Israa'il ee maalinlaha Haaretz, xogta dabagalka duulimaadyada ayaa muujisay in diyaarad qaas ah oo markaasii uu watay Ra'iisul Wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ay ka duushay gagida diyaaradaha Tel Aviv isla markaana ay tagtay magaalada Noom, halkaasoo MBS iyo Pompeo ay ku ballansanaayeen kulan Axad shalay. Waxaa kaloo warku uu sheegayaa in gagida diyaaradaha Tel Aviv ay xayirnayd wuxoogaa saacado kor inta uusan ka duulin Netanyahu. Sida laga soo xigtay warsidaha Haaretz, waxaa isla diyaaradda khaaska ee Netanyahu uu dhowr jeer ku qaatay boqoshooyin uu ku tagay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Pompeo ayaa hadda waxa uu ku qancinayaa quwadda ugu weyn dalalka Khaliijka ee Sacuudiga in ay raacaan tallaabooyinkii ay sameeyeen dalalka isutaga Imaaraadka Carabta iyo Bahrain, kuwaas oo horey xiriir toos ah ula yeeshay Israa'il. Mareykanku waxa uu ka walwalsan yahay geedi socodka Iran ee gobolka. Riyad ilaa hadda way diiday in ay caadi ka dhigto xiriirka ay la leedahay Israa'il, iyadoo sheegtay in marka hore la wajaho ujeedooyinka dowladnimada Falastiin, laakiin Saudiga wuxuu ogolaaday in diyaaradaha Israa'il ay ku gooshaan hawada Saudiga iyagoo tagi kara Khaliijka ilaa iyo Aasiya. Dhammaadkii isbuucii hore, wasiirka arrimaha dibadda Saudiga Amir Faisal bin Farhan Al Saud ayaa sheegay in dalkiisa uu taageerayo in caadi laga dhigo Israa'il xiriirka ay la leeyihiin muddo dheer kadib. Laakiin hal shay buu muhiim ka dhigay oo ah in marka hore heshiis nabadeed oo geedi socod buuxda ah uu dhaxmaro Israa'il iyo Falastiin. Inta lagu guda jiray kulankii Axadi, wasiirka arrimaha dibadda Saudiga bishii la soo dhaafay wuxuu Pompeo ku booriyay Saudiga inay ka fiirsadaan hagaajinta xiriirka Israa'il. Waxaan rajaynaynaa in Saudi Arabia ay sidoo kale tixgelin doonto caadi ahaanshiyaha cilaaqaadka. Sidoo kale waxaan doonaynaa in aan uga mahadcelinno kaalmadii ay ka heleen guushii laga gaaray heshiiskii Abraham ilaa iyo hadda, ayuu yiri xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Mark Pompeo oo hadda safar ku jooga dalka Saudi Arabia, horeyna u soo maray dalal dhowr ah oo ku yaala Carabta. Qodobkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa faalladii maanta, oo aan ku soo qaadanay laba qodob oo ah kuwa ugu waaweyn wararka maanta taagan. Waxay kala ahaayeen Ra'iisul Wasaaraha Israa'il oo muddo saddex cisho ah u qabtay fallaagada Tigreega ee dowladdiisu ay la dagaalayso ka hor inta duulaankii ugu dambeeyay ay ciidamada federaalka ku qaadin magaalada Makhalle ee xarunta Tigreega, iyo Ra'iisul Wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo safar qarsoodi ah ku tagay dalka Saudiga. Safarkiisa waxa uu daarnaa ayaan barnaamijka ku soo qaadanay. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal barnaamijkan inaad la socotaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Tii dambe.